arwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo runtii ku dhiiratay in ay garoonkan gacanta ku hayso iyadoo la kaashanaysa xukuumadeeda iyo madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Ra'iisul wasaare Khayre wuxuu noo doortay wasiirad howlkar ah runtii. Anoo ku hadlaya magaca qurba joogta mahad gaar ayaan u celinaynaa, waa sanadkii labaadaan nimaadno aniga. Inkastoo igu horeyso garoonkan maanta igu horeyso 30 sano ka hor markii la furayeyna cayaartii qaranka aan uga qayb galnay kuna badinay maasha allah. Runtii waxaan dhihi karaa shaqo wanaagsana la qabtay. Maanta kormeerka u nimid mida iloobi doonna ma aho maama. Waxaan mahad gaar u celinayaa Saynab oo gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha warta nabadda, oo runtii u dhabar adeegtay in ay shaqadan waajibaadkeeda ay gudato. Runtii waa wax lagu ammaani karo, aada u mahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Mr. Xasan Wiish isboortiga iyo gobolka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, runtii aad u jeediin garoonkii wax yar inay noo dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan kasoo qayb galno furitaankiisana aan goobjoog u ahan insha allah hadii la yira. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir arrimaha bulshada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada warta nabadda, agaasimiyaasha marti sharafta niis dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta sidii caadiga noo ahayd waxaan kormeer ku imaanay garoonka weyn ee ciyaaraha ee Muqdisho Stadium si wasiirka ay ugu kuurgasho howlaha meesha ay marayaan iyo rajada wanaagsan ee aan qabno. Marka maadaama waqti yar yahay waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkan, ku soo dhoweynayaa si warbixin idinka siiso. Maaha ciyaaraha hadeer ee xulka naadiyada dalka iyo tiimka gobolka Banaadir ay la qaadan doonaan waxaa loogu magac daray maalmaha ciyaaraha, maalmaha astaamaha qaranka, astaanta qaranka. Marka astaan qaran ayaa loo ciyaarayaa maalmahan soo socda haddii allaha awooda la ogolaado. Koobaana u yaalla xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo ciyaartoyda noo timid, iyadoo la dejiyeyna waa laydin wadaaga, waa ku celinaa mar kale. Waxaan rajaynaynaa 8-da bisha January marka la gaaro oo roogan la dhigo, kubadda ugu horeysa waxaa qaadaya iyadoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka guddoomiyaha uu joogo oo wasiirka wasaaradda joogo. Maamuuskeeda waxaa iska lahaanaya guddoomiye Saynab Xaabsad oo ah haddii allaha awooda la ogolaado anaa ballan qaaday iyadaana la samaynayaa haddii allaha awooda la ogolaado, iyadoo roogii cagaarnaana markaas uu noo yimaadoo la dhigay saacaddii digitalka oo gabagabada ka maqan iyo kuraasta VIP-da loogu talagalay. Taasaan ballan qaadnay inaan samayno hadda niis iyo subcontractor-kooda iyadana taasay fulinayaan haddii allaha awooda la ogolaado. Hadda iyo garoonka qaybihiisa kala duwan oo aad ku wareegtaan haddii alla idmo markaan soo xirno Janaayo, qaybtan waxaa la gelayaa qaybaha kale ee garoonka in ayagana dib u dayactirkoodii la bilaabo. Soo dhawaada halkan waa Muqdisho, waa Muqdisho Stadium. Haweenka maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha warta nabadda, agaasimiyaasha iyo la taliyaha ka socda xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, jaaliyadaha kala socda wadanka UK, Sweden iyo Finland,
دلیل یاردا خورب جوکتا. نگوس باقی مقاله دم خدشو از آنکس دوینی بعد از صحافت دا دمانتی نوحید کو سلام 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 کسلام علیکم رحمت الله برکاتو. نسیدات اجدین حنجوب نامان تکرمر آن وزارت کلا صوب قنای گرانکی وینای استادیو مقدسو اسبدل کم وقضا کم وقضا اسپرتی وضع دول با اجدو وحن آدیات وقمه تعلینی نامده وینها جمهوری فدرال که ایل زارا حکومت دا و وزارت دلان یاردی سپرتیگ واجبات ک حق اجدتی کدی رجیلیان و هاش هدی اینه دلیل یاردی سومالیت مل ول به اجوجان گرانکی مهم دو اللها دلیل یارک استو سومالیت سمعت ای شرفتی کرامت دی مقاله دی مقدسو دی به اوگوسو علیان مدن وزیر آدم که اگم هد علیانی ناسید قروح دا بدنه گرانکانی تی باهی دا بدنه دلیل یارده او قبلا گارهان کو عاصم دو کنال او کیال مقاله دی مقدسو انتظار تو جدین گرانکی و جبو مرد و حرجینی نه این عیارو قروح بدن لقد ده فرو دلیارده سومالی نه کفایت استان فرصتها قلیگه اما دحض قرن کسیان ایجا نیقاب کن نقدان سید اسحلقان که او شقیان قرن کانیتی این هدنا دمیستر کیسه او تاجیهین هیدا نیس ایجا نواکم هت علینی نه سید قروح ده بدن سید نخسیها بدن قرن که این دب او شان نقطه این قروح ده اهل هت کش او شقیان مامول که انا قبل که بنادر نوحان دیار اون نهای اینا وزارت دلیل یاردی سپرتیگ آن کلا شقینو این هرمرکه دلیل یارده این سپرتیگ مقاله دانی دیپ اگه سوی علینیس سیدات ارکسان دل که ای دیپ دبا سمعت ای شرفی کرامه ای کلیه این دلیل یارده این سومالیت این هر که ایمان تاگه این دل که دیریگ لوگلای ای ایگه کی لب جبران ای موجیان دلیل یارن میدادی سومالی نمیدادی سومالی ها گولی استو سومالی ها اسرعده، سومالی همی دوده، هر مرکز سومالی عد و البوس مینیسن و سود وینی نه دان های مملکی مذاحد قرن کبا. آدی آدن اگم هت علینا و قدمیا ورت نبض. و قرن کمان تو سود ها حال د ادک او کجری. دحض او حرتی او استاکتی سی اسحلقانه. اینه گیده او گویسو هر کمان تو تاجی ها گرسیس قدمی زین بحثه. آدن که اگم هت علینا نه دان های مملکی نی. شقده ونكسن الدرون كان عتقبت يدور كأتكم موجسي لما نعدو البوق عنك جيستين آذان أقوم هاد علينا هرمركا درون كانتي إيه سحلقان كمجال ذك السعذورن ما ملك قبل كبنادر حديار وياه هول والبوق درون كإيميل والبلاغ قبناين إن قب وينك قادنا وزارة دلني يرد إسبرت يصير هجر الآن إن كلا شقينه هولها أهريالو يا دلني يرد أقبناسه وإن قدوميها إسبرت قبل كبنادرن أسجنا وحن ربا إنه قرن كانت إقرن ماذا كلبا لحد وحرته سدوا هذا بهاش وهايو قدمي ويش سدوا لأن يراده وعنت وهايو هذا نقول فرح سنة هاي كوب هذا اللي قبنا عيارها هذا اللي قبنا إني دقمتي دركين لي كوب قاضي أيضا عياري دونتو نادي ذلك سدوا كله لأن يراده أنا سومالي ده دب وقصة نقول اسمه قال ده إنه سومالي نمضوا ده اسم موجنا يان وحن ليه كوب كلا دمنا أركب مقال ده وانبط مقاله دو وال ایمان کرا مقاله دو آهور مرتی دلیل یارو سومالیه کسان از دل کین های ایا این باهن دل که های علاقه مقنانی دل آن دل که اگه وادرین کجوج مرکز دل که ایان ود سوگایی آن ود شقاینو آن ود آهور مرینو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته